مثال قوة بلن با مركي انجليس لا دير راهيان تليانيكا كاشن هي قوة مركي فرانسيسكا لا دير راهيان ميلكا لا كاشن هي مركا اسغو ددكيسي يو حلقن كادرا ويشي ددكيسي يو خولها خولها هانتيدا اي ليهين يو تباها اي ليهين اسغو قاطي ايو كو دغالمي محمد عبد الله حسن مدير بونا دغالما هي وهو كان شيء قويس قويس تيمده وابينا الشيخ عبد الله الذي جري اوغينا الشيخ حسن ورشا الشيخ حسن نور بابا قويس كودن لها قويس تيمده وقويس تيمده ويان يريدي سي او يرابا قرانك ايو حنباري مركا ملكو يمت ايمش سو استاغي يا اني انت عاشورتا هيدا فيغا هيدا لغا قاده هي صندوق كتبته او قوته ايو با صندوق ينجر انت دارك او قوته ايو وحيابي ووته ان لغا عاشورو يا دي او جري هيرتكس او اسغا ده اني اسو قدغيس ان عاشورو لغا قادو او سداسا يا لا تمعي مركا او كا غرباي gudiri nimanka la dhaho garxajis iyo lulbahante iyo nimanka la yiraahdo habar jacalo oo u badan aadan madoobe way raaxay iyadoo sidaas oo loo ogol yahay oo talaawishtu ay si dhab ah uga taabagashay meesha waliba xagga Soomaali galbeeda yaa waxaa lahay khilaafkaas oo كيمد نين دراويش تديدي نين كان هبل اه دراويش تديدن نوا والين ادق با ليدي نينكي هبل اه واغي اي دلين قولودو سفيات قولودن لدا اها مو اركلا مو دغما هي كاني وا بريمير ولد لعب او دير صاحبك هذا او ادهو ميل كاستا كو بخبيلاشا او دير هنا لاغا سو دير ميل ولبا kamaamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maaray kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet tawadir ku soo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeena way joog hanmaanta la joognaa Barasare Ahmed Sheikh Abdulrahman oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda Jigjiga sidoo kale ka mid ah akadeemiyad goboleedka afka Soomaaliga ee aga haddana mar kale waxa uu ka mid yahay waa dhindhaqanka iyo suugaanta iyo arimaha ku dhex jira akadeemiyada qaranka ee cilmiga iyo fanka iyo suugaanta ee Soomaaliyeed waxaanu maanta marti uga nahay mar haduu arrimahaas dhaqan ku dhex jiro in naga warramo taariikhdii ama arrimihii daraawish oo taariikh Soomaalidu leedahay runtii facweyn Ahmed Sodo waad maansan tahay aad baad u mahadsantihiin saxafi Nasir aad baan idinku mahadcelinayaa kulankiinuna waa kulan wanaagsan waan ku kalsoonahay inaan muujiyo dhaqanka iyo taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay leedahay kulba qaybtii aan ka soo qaadanayno waxa kaleeto taariikhda muhiimka ah ee weyn ee caalamiga ee halgankii daraawisheed ee Soomaaliyeed ee hoggaamiyihii Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan oo hormuudka ka ahaa muddada dheer maartay wadankan xurriyadiisa dhaqankiisa diintiisa iyo dadnimadiisa ka ay leeyahay dadkan uu leeyahay soo dagaalamay inaad aan bandhigo oo layga warsado intii aan ka aqaano aad baan ugu kalsoonahay xagga kaleeto Sayid Maxamed Cabdullaah Xasan isagoo aan kaashanaynin oo aan gumaysto kale dhinac joogin dadka Soomaaliyeed iyo tabartooda geesinimadooda xoolahooda hubkooda
iyo lulkooda bad iyo bariba istaraatiijiyada uu leeyahay isagoo ku dagaalamaya ayuu dagaalamay oo qayb kaleeto oo gumaysi ah hoos garabka saaray ayna jirin dadkiisa mooyaane mitaal kuwa badan baa markay ingiriis la dirirahayaan talyaaniga kaashanayay kuwa markay faransiiska la dirirahayaan meelo kale kaashanayay marka isagoo dadkiisa iyo halganka daraawiishee dadkiisa iyo xoolaha hantida ay leeyihiin iyo tabaha ay leeyihiin isagoo qaatay ayuu ku dagaalamay maxamed cabdulla xasan muddo dheer buuna dagaalamahayay sida runtii ah markii aan bilowno maxamed cabdulla xasan sayid maxamed halgankiisu wuxuu ahaa halgan wadani ah oo tab xambaarsan diin oo leh maaragtay Soomaali ah waxa ugu fara badan oo dadka wax ku gaarsiinayayna dacwadda islaamiga ee uu bandhigahayay iyo aftahanimadii uu lahaa ee maansada ahayd ee gabayga ahayd ee markaa Soomaalida joogtay u ahayd maaragtay warfaafin iyo wacyigelin u ahayd horta Sayid Maxamed Cabdulla Xasan bal halku ku dhashay barbaaristiisii siduu intaa dadku xog badan bal u iftiimay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan jannadii Allaha geeyo isaga iyo dariiqadiisii xertiisii daraawisheed mujaahidiinta ahaa halgamayaasha ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan wuxuu ku dhashay meel sacmadeeq la yidhaahdo Sool gobolka Sool ka mid ah ama qoob fardoodna waa la dhahaa waa la yidhaahdaa wuxuu ka dhashay qoys diimeed ah oo abihiina Sheekh Cabdulla la dhihi jiray awowgiina Sheekh Xasan Nuur Sheekh Xasan Nuur baaba qoyskoodana la dhahaa qoys diimeed weeyaan yaridiisii uu yaraaba qur-aanka ayuu xambaaray markiina cilmiga ayuu bilaabay siduu u barbaarayna sidaasoo hodiin ah oo maaragtay sidaasuu noqday markaas ka bacdi geedihii jaamacadda inoo ahaa sheekhyadu ay joogeen tafsiirka iyo axaadiistii laga akhrin jiray dhulka soomaalida geedihii ahaa wuu wada maray oo si fiican buu maaragtay uga aflaxay markii dambena meelihii goobaha waxbarasho ahaa diinta lagu baran jiray sida magaalada Harar oo kaleeto uu tegey oo xagga waxbarashadii diimeed iyadana uu ku ardaynimadiisii uu maray intaa ka bacdina inuu dalalka carbeed sida Masar oo kaleeto Suudaan iyo maaragtay Sacuudiga oo aqoon dheeri ah loo doonan jiray dadka Soomaalidu aan markaa ka xidhnayn meelahaas inay u tagaan oo sidaa ahayd iyaga lacagtu mariyay nin sidaasoo sidaa ku barbaaray oo diin leh oo aqoon diimeed oo uu ku dadaalay reerkooduna reer diimeed ahaa oo guri diimeed uu ka soo baxay ayuu ahaa deegaanka Soomaaliyeed maaragtay sidaasaana uu ku dhashay waxaad sheegtay inuu Harar uu waxbarasho doontay sheekaa jirta kiina may sugayaa maruu lahaa nin ay ku diray way jirtaa waxaa jira
markii harar lagu sii socdo meel harar agteeda yaa nin ay badan haysta oo dadkan maaragtay uun deegaankaa joogaya oo Cali waxaas la dhihi jiray yaa jiray ninkaas wuxuu ku daray aybu ku daray marka aydaas aad dhibtay oo muddo isagii xirti la socotay ayda la dirrahayeen marka waagii dambe ee daraawishintii xoog yeelatay ay sidaan noqotay oo dawladda duulamada la bixinay yaa hindisa la soo qaaday jigjiga iyo har iyo lama in la gala qolgaansii ninkii Cali aata ahaana tolo may sugahaya wali may sugahaya wadankaasna may sugahaya oo nin aan warso muslimatiis ku daayada kaaga deynaynin oo nin aan warniyo oo iska kaana daan ku deynayn oo aidan intuu kugu fasaxo aad dadka ugu dhiba ayda ayuu ahaa ay farabadan buuna koriyay oo saystay oo soo carbistay oo dadku ku dir aan ka soo joogsanaynin marka sidaasi ahaayeen waagaas har iyuu ka soo noqday oo muddo har buu wax ku baranayay carabtu tagay sacuudiga weliba otii sayid sheekh maxamed saalax sheekh maxamed saalax ka dhexmaray sayidka markii hore xajka ayuu u kacay markaasna ingiriisku cadan buu joogay oo muusan joogin inaga wadankeena ma joogin dhulka soomaalida muusan joogin markaas sayid maxamed xaj buu u kacay marka xajkii markuu tagay xilligaas waad garanaysaa waa xilliga African Partition xilliga Afrika la qaybsanayay weeye marka sayid maxamed sheekh maxamed saalax baa aad dadkii khudbad weyn ugu akhriyay oo Afrika waa loo kacay oo qoladii gaalada ahayd maaragtay crosska wadatay salbiyiintii yaa maaragtay inay gaaleeyaan yay dadka u kaceen waxa ugu weyne loogu kacay in la gumaysto lala gaaleeyo weeye marka aad baa looga hadlay sheekhu aad buu dadkii u guwaabiyey xajkii isugu yimid ee Afrika weliba ka yimid inay arrintaas ka dhiidhiyaan oo la diriraan saalcadaalihii reer Yurub ee deegaamadaha u soo kacahayay ee qabsanhayay Afrika qabsanhayay yaa aad maaragtay ayuu u guwaabiyey Sayid Maxamed Cabdulla Xasan dadka afka carabiga aad u yaqaana marka ayuu yahay markaasoo si iskoolaarana waxba u bartay geedaheennii maaragtay naxwaha iyo sarfiga iyo lagu akhrin jiray oo dhan qur-aanka lagu bar tafsiirka lagu baranayay sidaas ahaan haddee uu soo wada taabtay marka aad buu u gartay sheekhu guwaabadiisii iyo waxaa dhibka jira ee Afrika loogu soo kacay iyo aad buu arrintaa u gartay marka markuu sheekhu uu dhameeyey khudbadii ee la kala dareerayay iyuu ku halay sheekhii buu u tegey sheekhii buu ku yimid meelihii aad sheegaysay dadka ka yimid yaan ka mid ahay marka waxaan doonayaa hadii Ilaahay idmo bal xogtana inaan ogaado aynu xiriirnana marka haddii intu xadka tago inuu soo noqdo haddii ay ahayd ma aynan noqonin marka xilli dheer oo cilmi iyo sidii jihaadka loo geli lahaa iyo dariiqii sunnaha ahaa oo la isku raacsan yahay jihaadka in loo galo iyo oo kitaabka Ilaahay inuu koreeyo loo dagaalamo oo sunnihii rasuulka la qaato gaalada lala diriro jihaad arrinta la niyeysto oo ay sidaa noqoto markaas aad baa arrintaas ay uga wada hadleen kuwaadir dhammaystiran isagoo ahoo arrintaa aad iyo aad baraarugeediyey iyo markii horebana fahmadi Ilaahay siiyey saayidka ahaydna wuu lahaa marka isagoo intii leh yuu muddo sheekh maxamed saalax la soo joogay iyagoo soo heshiiyey oo program ah oo programkii jihaadka sayid maxamed sheekh maxamed saalaxna uu ku garab siin lahaa inta tabartii ah maaragtay la isugu xiri lahaa sidaa uu u socon lahaa dagaalku sidaa uu ku geli lahaa iyo ku soo dardaarmeen wuu yimid aadna uu kusoo noqday dhulkiisiiba kusoo noqday
markii koowaad ee siimidna ingiriis uu san ku ogeyn barbara yaa isaga oo barbara ingiriis joogo oo ingiriis maamul ahayo oo dadka canshuur ahayo ayuu yimid marka markuu yimid ee meesha uu soo istaagay yaa inay intii canshuurta ahayde fiig ahayde laga qaadahayay sanduuqan kutubta uu ku watay iyo ba sanduuqan yar ee inta dharka uu ku watay iyo waxyaabihii uu watay in laga canshuuro iyo haddii uu jiray hertex oo isaga dee inay isaga qudhigiisa in canshuura laga qaado oo sidaasa yaa la damcay marka uu ka garabay ku diiday wuxuu yidhi meesha annagaa lahayn oo idinkuo joogin baanu joognay oo idinku markaa timaadeen canshuurta yaa idinka qaaday canshuurta yaa idinka idinka qaaday marka adigu arrintaas iyada ah sida la sheego ninkii turjubaanka ahaa afka maaragtay u kala afceliyaha ahaa ee labadooda u kala afcelinaya ha yaa hadalkii wuxuu yidhi waa wadaadtiyana hawaalan siuu kala fardaamiyo ee inaga daaya marka wadaadka waalan ereyga ah meeshii ay ku bilaabatay wey halkaasu ka soo baxay marka halkaasaa maaragtay waxba canshuurtii lagu diiday oo lagama qaadin dadka soomaalidu deegaankaa deganaa way soo dhaweeyeen jamcihii ugu horeeyey masaajidka ayuu ka hadlay aad iyo aad buu olaa uga hadlay gaalada iyo dugsigii siim ee mishinka ahaa ee markaa meesha laga aasaasay dhemool inuu maaragtay ka hadlo oo dhahomaa maxay caruurteenna la gaalaynhayay iyo gaaladan maaragtay waxay waday iyo waxaas maxaa seeda u ogolaateen arrintaasu seeda u ogolaateen inuu dhaho dadka kala hadlo aada ugu gubaabiyo inay gaalada aan la ogolaanin oo ay waxa ay wadaan maaragtay gaalaynta iyo xumida ah in la diido yuu aada uga hadlay marka dadku aada bay arrintaa ugu guuxeen dadkuna way soo dhaweeyeen arrintaa iyadaa dad fara badan dee dad xun lagama waayo ilaase bulshada way ogolayd aada bay arrintaas yay maaragtay usoo dhaweeyeen nin baa marka ingiriiska u tegey oo ku yidhi ninkii waxaasu wadaa ninkii yimid maalintii dhaweyto marka ninkii waxaasu wadaa buu ku yidhi waxay ku dhaheen maya waa wadaad weyaan iska daaya marka wuxuu yidhi wale meel fog baa laga dooni doonaa ninkii waagii dambe mushaar baa loogu qoraa la yidhi aragtidii sidaa ahayd yaa ingiriisku mushaar buu ugu qoraa la yidhi oo sidaasaa jirta xaqiiqiyan hadday aragti ka ahayd iyo hadduu ingiriisku ugu dhawow lahaaba ninkii maaragtay siduu sheegayay baa dhacday dadku inay arrintaa iyadaa ku kalsoonaayeen waxaad ku garanaysaa dad la diriray oo arrintaa kula diriray ma jireen waa la soo dhaweeyey meelihii deegaamadii soomaaliyeed berbere ku xigay oo dhan buu dhex maaxay dariiqadiisii baa meel martay xoolaha loo uruuriyey intaana jihaad buu sheegayaa maba qarinayo jihaad buu sheegayaa dariiq buu sheegahayaa maaragtay sidan buu wadaa oo diintii buu wadaa xumaha ay gaaladan cadaanku ushee wadaan iyo mishinka ay ku samaynhayaan diintii iyo dadkii dhaqankoodii iyo sida ay wax ay wadaan oo dhan buu sheegayaa marka aada iyo aada baa loo soo dhaweeyey dadku inay soo dhaweeyaan mooyaane meelo ka hortegay oo dowladda ingiriisku iyo marka dambe abaabulka samayn doonta ee dagaaladu dhici doonaan intii ku horreysay dad soomaali ah oo la diriray maba jireen oo si soomaali ah oo la diriray maxamed sayid maxamed cabdulla xasan dadku way soo dhaweeyeen sidaasaa halgankiisii loo soo dhaweeyey dadku u tegey oo arrintaa u sheegay
وديدي أو كأنت كل فتي إنه قالوا ده إنه يسوق شيء مركي يسوق شيء دم أما دحمه يعني تدكو سوماليات هلجن كا يجهات كا أوبن دقي ويأكل هذين وسي سعودي كل ما ميل بسي مريء ديجا مداس مركا مثال هذا ديجا كان هذا سومالي لان لانه مركو كبحي سومالي قلبي وقالي يسود ويجي طب يحولهم يحولوا واحد يستد أكيد يا بربر يا راعي مركا إيري ناس وكلام مثلا بربر تط في عم بكر راعي تطك سومركي حاجة إنك استوى تطك راعي وتطك برو أي أطور هونايل مركا تطك ديجان كبرو أتكن يا راعي أو مثل مركا قلو قلو شغلو نمان كله كرحاتس إيو للبهانتة إيو نمان كله يراه ذو خبرت عليه أو أبداً هذا المذوبي ويرعين وين أذو خبرت عليه والله إن كرحاتس إيو مارت للبهانتة مركا أنت أصلاً أي طريقة لاس إيو جهات كاس حوله إيو ضد إيو هو بحال اللي هي يبل أي أقولادين يوسقوا أشياء علماء بدنين وتعود في دنا يا وطع يحق سوالك البيت كتبي حق سوالك البيت مركو تجينا ولا سود ويجي طالو يقر حي يشرر أنت ولا سود ويجي حق يحوله وحاله هاي إنه يهوبا تراويش بان هاي بليدي والراعي عاد يا عاد مركا ميلو لنقول بمركزا لوغا سو دوويي او ددكو ولي لا اينو كو جيرين نفتي غويسغو اينن مارتي عاد او سو نفسنين او اي سدا تاهي ميلها بركود هدي سيدي برو يو هرغيسه يو كجيرتي بربري يو مشيد كاس احسن ميلها ما جيرو او تمارتي تبرتا صار عدالي رجل بيلها مركا ما إني كارين دولة ما دولة حبش شو بعيري ذا شو مركا حبش اللي مشوت كم رد اللي حبش اللي مشوت ويا مركا والس كوا والس أقول هذي يضو سلعة سهول أقول يهاي أو تلاويش تأي سنة بقى وقتها بقى شيء ماشى ولي بحق الصومالي قلبيدا يا وحال هاي خلاف كاس أو كيمد نم دراويش تديدي ودراويش تكمد من القول هي يجري ها تطكيك أو الله الله هي أو للي هي دراويش ت حدو هبل تديدي أنت الذي كليتون بعد دراويش إنك أفرح على كقاضو سيد محمد عبد الله حصل هو إنك أفرح كقاض وين أو سيد اللي يجري نكي بوالد لي دراويش بدشي دراويش ملا يا دلي هو هي سيد هو غاي ما هو يبليري وين سقول لي هاي نن واهورة نن كان لدله هاي قرده تراويشات نلا سيد محمد قويس وكتفد وكل شيء نلا ها يا قرده قرده نن كان ودي شيء كل قاسة وحاله يدي وحال السمية إني رمت هاي يا إني بنت هاي لما كلا عدين كلا يوم إنفلو ما وحال الله ما لين كلا أباب التقال دينا يتاي سيد كاو حويري لن كان هبله إيه دراويش تديدا وعنين عدق باليري نكي هبله هاي واجي أي دلين قرادوض سفياد إيه قرادا لضعها مو أعرك لها مو دقما مو دقما هاي هاو دقما باليري مركز ساسا لقد لليري أرنتاس إنه أباب التقال أو سيد كلوك عين هيتها أو الغلط شانس كاس لقاه لي أو شانس كاس لقاه لي أبدا تها ينتها وي آيان مارت مبتئيا وسن سيد كسد عدين وي مركا سيد الرمتي أرنت عصو وحايا كنتي إنه قول أود تشبسو عضو البدن
iyo ma aragtay in dadkii israacsana ee sida ahay reerkii u tabaroona deegaankaas isaga ah ee oo mataal dagaxbuur iyo qoraxay iyo meelaha soo la isku taray qoyska ah weeyaan marka ogaadeen gudhiisii qoyska u sii roonaa oo maxamed subeer la yiraahdo ya waxay ku aansadeen inay sayidka la diriraan kaba baxaan daraawish ma maartay ay oo ninkaas ka dhashay inay daraawish iyo sayidka la diriraan waayahay arintaas shaqoolkii shaqool baa la sameeyay shaqoolkii waxaa la yiraahdaa kala kicin kordhumi waayahay arintaas oo arrin aad maartay dhibaato fara badan wadanka ku samaysay daraawish ku samaysay dadkii isaga ahaa ee daraawishta noqdayna inuu kala jabo keentay bay ahayd intaasu dhicin sayidku wuxuu bixiyey duulaan dadkanu daraawiish bay noqdeen xooggoodii oo aad u fara badan iyo hubka haysteen jigjiga ayaa loo duulaan geliyo jigjiga ayay u kaceen oo xabashada timid oo ingiriisku uu xabashi keenay waayahay marka waa lala diriray aad baa xabashadii wax loo yeelay daraawiishtuna aad bay ugu hoobatay meesha dagaalkaas isaga aad baa daraawiishta loogu laayay maaragtay halkaas dagaalkaa jigjiga dadka u fara badan ee dhintayna waxay ahaayeen dadkii daraawiishta ka noqday xagga soomaali galbeeda deegaankaa markaa uu joogay uu ka duulaamiyey ka diray ayay ahaayeen iyadoo sidaas u jirtoba haddana isagii lala diriray oo weliba in isaga la dilo yaa go'aana la qaatay ninkaa la dilay ee daraawiishtu ay dishay daraaddeed markaa dagaalkaas kala kicii kurdumi la yidhaahday ee shirqoolkii kurdumi ah yaa dhacay sayid kuma dhibanin ilaase rag daraawiish oo badanna waa la laayay daraawiishna waa la soo eriyey wada wada salib la dhaho oo walwaalsida markaa loo shirqoolay oo walwaal gasha yaa daraawiish iyo sayidkii lagu soo caydsaday shirqoolku suu dhacay markaa shirqoolku wuxuu u dhacay sayidka waxaa la yidhi waanu idiin ku dabaaldegaynaa hay sayid waxaan doonaynaa annagu inaan ku dabaaldegno saad noogu timid aynu daraawiish u noqonay lagumaba dabaaldegin hayhay markaa dabaaldeg baan kuu samaynaynaa halka noo fadhiisaa la yidhi meeshii madaxdu fadhiisan jirtay meelaha baa la sameeyey in la dabaaldego oo loo soo dabaaldego oo rag fardoole iyo kula saa u ordaan oo salaamaan markay la siman yihiin kula rog ay dhahaan oo soo celiyaan oo dabaaldegaan sayidka marka nin baa inuu u diga damcay arrintana waa la qarinhayaa nin gabya ah yaa geeraarahaya marka wuxuu damcay sayidku inuu fahmo uusan arrinta la fashilininoo waa la isdhaarsadae uusan dhaarti ka bixin bal inuu marka arrinta ku fahmo marka meel sayidka aan ka fogay buu taaganya uu geeraarahayaa markaa geeraar buu tirinhayaa wuxuu leeyahay wuxuu leeyahay geeraarkaasuu tirinhayaayo wuxuu dhahayaa geeraarkaasuu ogaaday rabilaawow in hoos kale eedow dhudduu heegada joogo in hoosta ka gooyow geeraarkaasuu tirinhayaa waayahay markaa sayidku inuu arrintan shirqoolka sheegahayo dareen qaato doonayay waaye sayidkii way ka luntay garan waa arrintaa maba uusan dareemin ba waaye ninka bishmaha qallali baa la yidhi oo markii uu maaragtay casaabadda iyo maaragtay dareenka ku jira yaa bishmaha qallalaya kolkaasuu bishmaha yuu carabka marmarin kolkaasuu maandhooyilow malabsada malab siiya buu dhihi bishmuhu waa u qoyeene malab siiya buu dhihi kuwaasuu dhihi ogaadeen dhugmalaawow dhabuhu mari doono dhuxul naara ku daadsow dhuduu heegada joogo dhexda insaa uga gooyow waxaasuu dhihi sayidkii garan waa marka arrinta iyadaa way arrintaas iyadaa saa ugu sheegahay sayidku arki waaye sayidku faahim buu ahaa ilaase midaas maalintaa kumuusan baraarugin waxay noqotay markaa markii ugu dambeysay yaa nin baa soo orday oo sayidka in la dilo iyo ninka garab fadhiya oo ilmaadeen ahaayeen oo xaajada laga qariyey oo cabdigaraad la dhihi jiray inay aan isaguna uusan dhimanin yuu doonayo uu ku soo orday wuxuu ku yidhi cabdigaraad oo nimankaasii socda
مركي فردها كسور نقدان سيد كوالد دلها يا إسكا أكا.